السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا ميل النجاح هنا سندية دعوة كوسة دوادة برنامج أروان دير يارنا في مدينة جمهورية السومال لأن عمر يجي قبل الله بارك مال لأن تمر أنو قلي عبارة عبارة ده كتير تجوا قبل الله أصلا مركو كوسة الله بتم بكرام الله حق قبل كسنة جاي عرق جاب وسيوين لو كوسة دوادة دقمة ده تاريخ جاه قلبيت قبل كسنة كر أدق لما كان السودو أنت مدحونا هيك غيب قادنا ين عقاش ويل كوح جرت كعلي المدى هوين كدل يرد يو عيد المدى كردوين يمام كهير دقمة ده كر أدق لما مدحونا هي وفتي سمك يسوق قال دقمة ده كر أدق وحلو سوق قلبي دان goobka taariikhiga ah ee ku caan ka tahay degmada Karada meeshii loo astii madaxweynaha iyo waqtigiisa ayaa ka xuquuqda ka soo jeediyay maamulka degmada iyo Cuqaashi iyo xagalada degmada Karada ugu xog waraabay madaxweynaha iyo waqtigiisa xaaladda abaarada ka tirsan gobolada bariga gaar ahaan degmada Karada iyo sidii wax looga qaban lahaa munaasabadaasina waxa u dhacay sidatan ee daawasho wa aan kulli wax soo saar saaxil kooban weyn u soo koobanayna waxaan ku soo dhaweeyay hadheerna maayarka degmada garaadag si uu kale ah waftiga sharaf kale ee uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siyaayo waxaan ku soo dhaweeyayna degmada garaadag iyo geedkii nabadda ayaan ku soo dhaweeyay waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigu ee gaaminayaba safarka dheer ee ay u soo galeen ukuurgalka xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo fiican ay ugu kuurgaleen iyo muddada dheer ee ay u marayeen dhulka miyiga iyo meelaha kale ee ay gaari karaanba waxaanu aad iyo aad uga mahadcelinaynaa waxtarka iyo baaqa iyo nafqaymsiga iyo isuhul nafurka iyo xubagaalnimada ay dadka reer Soomaaliland ku beeran ee ugu hogaamiye yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siyaayo mudane madaxweyne adiga waftigaagaba waxaanu sheegaynaa halkan aan maanta joogno garadaga waxay ka mid tahay meelihii baaqii ugu horreeyey ee baaqabeeraydada ahaa aanu ka soo saarnay waxay yihiin dadkan deegaankani meelihii ugu horreeyey ee ay abaartu ku dhufatay abaarta waxaa qayb ka ahaa sida loo ogyahay dhulkani waa dhul daaqsimeed freelana oo aan ahayn dhulka xurmooyinka marka waxaa abaaraha sababay ugu horreeya waxaa ka mid ahaa daaqii la wada wadaagayay dawa u furaa dhammaanba ummadda reer Soomaaliland iyo cidda la jiiraankaaba lugooyinkii saddexdii sannadood ee sanadkan ka horreeyey ay dadku si toosa ayaankan uga degayeen oo bilihii iyo baatiiba iyagoo ay gabaabsi yihiin ay dabadeedna abaartan dambe ay ku dhufatay mudane madaxweyne anigoo ku hadlaya afka deegaanka reer Garadag iyo inta la jaarkaaba waxaan codsanaynaa maadaama dhulkii uu isugu baxay biyalaan bilihii macaanaa ee berkado iyo hadday ku jireen ceelal ilaadiyayaduna ay ka dhammaadeen waxaanu codsanaynaa hiilkii la helo si biyo macaan oo meelaha kalena loo gaarsiiyo looga helo waxaanu kaloo aad u jecelahay in si gaara loo helo marka la eego deegaanka Garadag waxa weeye dadkiisi deganaa markay xaalufka yaroo ka dhuurayaan sidii ay markii hore gaadiid u kala heleen waxay ku firdheen dhammaanba gobollada bariga hawjeeyo iyobay ayaa ku firdheen kuwaasoo ay ka mid yihiin bariga Laascaanood xidhxidhiyo wurwur aad u xoodan le iyo iyadoo gobolkooda kale ka tirsan yihiin Sanaag inaa yufleen iyo waqooyiga Garadag dhulka loo yaqaano xarigta iyo wareega oo ay ka sii magaranaysaa ugu dambeeyey ay tageen waxaa kaloo jira dadkii lagaga guuray ee kici kari waaye iyaguna oo ku firirsan ama yaala dhammaanba dhulka tuulooyinka ah oo ah iyagu dad barakacyaal hoose ah oo ku barakacay dhulka tuulooyinka ah marka waxaanu aad u jecelahay balay degmada Garadag iyo Xeerafeed iyo siiba caynaba gobolka Salaaro kale iyo Laascaanood iyagoo ka mid ah
kulka magaraysa ayaa abaartu ugu saameysay in saarayn daril gaar ah in si gaara loogu eego ama qiimeyn gaara la saaro maadaama oo ay yihiin dhulki iyagu ay abaartu uga horeysay. Aad baan u mahadsantihiin mudane madaxweyne adiga waftigaagaba waxaan kale u mahadnaqaya dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan soo dhaweynta ee uu nagu marayo waftiga uu madaxweynuhu hogaaminayo. Waxaanu dhammaan bulshada iyagu aan u heelanahay oo aad hogaanoogu tihiin inaynu ka qayb qaadano taafulaynta iyo waxaysutarka caafooyinka ay abaaruhu keeneen iyo cidda ay saameyn ku yeesheen. Weli waxaan kusii jirnaa xafladeenii qiimaha badnay iyadoo waktigsaa ay soo koobayno. Haddana waxaa kusoo dhawaynaya jiif cabdirashiid ducaale cilmi jiifka deegaanka garaa madaxweynaha qaranka isa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib madaxweyne maalinka warbixintii magaalada bixiyey abaarna iska wareysa meelada aad u badan soo maray nimada abaartu waa isa arrinkan waan la qabnaa. Hadalada waan wada soo koobayna waa xil xunee maxaa badan waa kuwa biyo macaan magaalada biyo waxa laga dhanaa dadka shuun bay ka qaadeen halkan meel ay adaadaan geedka maxaliga ah oo dadku waxay baa yaalla shuun baa ku dhacay dadkii way xalab siiseen waa ku ilaawiy waa maalinka xalab siiseen labay sabaxay ku kufay biyo macaan baan u baahanahay waanu sisxagaanay haddaan u nahay deegaanka annaga safleyga qaadanay waanu hele biyo macaanaa waxaan u baahanahay oo keliya inii noo soo dhaqaasiyo nalo taago riigiina waxa u heer reeg way joogaan biyahayna waa dhow yihiin baahida noogu weyn waa riigiintaa waxa raaca madaxweyne daadan waa garabays waa geedkii haddana waxaynu kolay waktiga ade waa hawl socoto waxaweye dadku waa taraag waftigu dowladaynu wareejinaynaa waxaradeeda ku wareejinayaa afhayeenka madaxtooyada madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo waftiga ballaadhinu hogaaminayo waxay weli ku guda jiraan booqashadii ay ugu kuurgelayeen saameynta abaaruhu ay ku yeesheen gobollada bariga soomaaliland. Sidaas daraaddeed goor gaaban hadalkeed gaaban waxaan hadda kusoo dhaweynayaa annagoo si aad iyo aada idinkaga mahadnaqaynaa soo dhaweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee dadweynaha degmada garcada kusoo dhaweyn madaxweynahooga iyo waftiga ku hogaaminayo. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda marwo Samsam Cabdi Aadan si ay kulmad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftiga uu hogaaminayo iyo dadweynaha reer garcadad ee aan isugu nimid geedka taariikhda leh aad baan idiin salaamaynaa. Waxaanu u soconnay si aad la socotaan iminka bishan oo dhan abaaraha ka dhacay gobollada bariga oo markii horena galbeedka ku horreeyey iminkana bariga aad ugu habsaday ayuu madaxweynaha iyo waftiga uu hogaaminaya ay indhaindhaynayaan meelaha ay wax ka qaban karaan iyo dadka dhibaatada soo gaadhay inay la qaybsadaan dhibaatooyinka haysta. Runtii dhul badan baanu soo marnay oo abaar aad u adagi ay ka jirto wixii laga qaban karayeyo waa laga qabtay. Waxaan u malaynayaa raashinkii iyo hawlihii la waday intaa kolley way soo gaadheen garcadad waftiga intii abaaraha taakulaynta abaaraha u socotay waydu soo marayaana waxay nagaga hadheen eergaabo inta iyadoo soo raaday madaxweynaha. Waxaanu runtii doonaynay inaanu sii eegno meelba baahida ay leedahay. Waxa weeyaan markii abaartii hore galbeedku dhacday madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in biyo la qodo oo riigad badan la qodo, iminka riigagii bariga laga qoday in badan sanad ama dhowr bilood ayay socdaan. Wuxuu iminka madaxweynuhu amar ku bixiyey in meel sarfeyn rasmiya la sameeyo oo meegyay biyaha intay jiraan oo riiga qodaya mid le awoodda inuu biyaha soo saari karo
leego oo meesha marka baahideeda la arko riiga loo soo duro. Maaha riig meel un laga soo kaxaysanayo oo sanad dul fadhiyaya oo qandaraas un layskaga bixinayo. Waxa weeyaan ummadda in biyo rasmiya loo helo oo biyo anfaca loo helo oo aynaan ka fakerin qofka qandaraaska helaya iyo biyaha ayaa u ka faa'iidaysan riigaa qodaya maxaa laga faa'iidaysanaya ee aynu ka fakerno biyahaasu ma yihiin meel biyo lagu helayo biyo ummadda anfici kara. Halkuu soo dintiyu jiraa meesha waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday uuna siiyey amarka in meeshii marka riigu ceedanuu taagan yahay kii biyaha 10 laba wiig buu ku soo saaray biyihii waad ogtihiin waa iyo sarfey baa la sameeyey inta uu jiro baa la ogaaday biyaha macaanahadu ku jiraan baa la ogaaday lama soo dhaqaajin ilaa la ogaaday tii marka imika la ogaado ee laydii soo diro sarfeyga meelo badan oo aad ka mid tihiin ee la ogaado biyuhu intay jiraan iyo riiga qodi kara madaxweynuhu amarka waanu qabnaa in biyaha la qodo. Marka insha allah ilaahay waxaynu ka baryaynaa ta ilaahay baa nagu dhargaayo biyo walal biyaha dhulka laynooga soo saaro ilaahay uuna inoo geliyo ilaahayna siinayo haddana inaynu ducaysano inaynu iskaalmayno waa imtixaan. Ilaahay wuxuu eegayaa dadka sabirkooda markay dhibaato ku dhacdo iyo wuxuu eegayaa inta kale sida ugu naxariisato. Imtixaanka in ilaahay naga dhigo kuwa kasoo wada baxa ee isku naxariista ee ilaahay barya ee ilaahay ku xidhnaada ee salaada tukada ee ilaahay wuxuu faray sameeyaa ee caruurtooda ku abadiya inay ilaahay ku xidhnaadaan oo qur-aanka bartaan oo diintooda ku adkaystaan oo dadka reer miyigaana la baro inay sekada bixiyaan. Xoolahan dambi may gelin aynu soo dhaafayno baktigooda waxa weeyaan haddaan xoolaha seke laga bixin oo aan ilaahay lagu xidhnaan oon ilaahay wax la weydiisan abaarahaas weligood inaga dhammaan maayo. Ilaahay waxaanu ka baryay ilaahay inuu inaga dhameeyo ilaahay ina waafajiyo talada san aynu isku ducayno aynu isku naxno aynu isku naxariisano dadkii aanu ku soo aragnay cooda leh dad badan baa garaada ka yimid iyo meelahan udhow deegaankan markaanu wareysanayn ilaa halkaas aanu ka nimid safar dheer bay soo gala xooloheedu way ka madheen ducadoodii waa kaa ilaahay biyihii 10 gudahood ugu soo saaray idinkuna ducaysta aad iyo aad way umaadsantahay wasiirka maaliyadda jamhuuriyadda soomaaliland maraysa jamacadda aadan idinkuna waxaan u yeerayaa wasiirka howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta cali maxamed xasan cali marahaan kusoo dhow madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo waqtiga ballaadhan ee uu hogaaminayo dadweynaha iyo odayaasha iyo waxgarabka iyo dhallinyarada reer garaabeg madax iyo waayeelba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ugu horeyn waqti ballaadhan uu madaxweynuhu hogaaminayo maanta 18 marayay abaaraha dhulkii ay saameeyeen gobollada bari ayaa maanta halkan nala jooga geedkii garabeg sida awada aragtaan. Runtii waa hawl aada iyo aada iyo aada u culus baa dalka ka jirta, abaar baa ka jirta. Waxa ugu horeeya ee ugu muhiimsan ee la qaban karaa waxa weeye in la ducaysto ilaahay la baryo oo ilaahay la weydiisto in ilaahay abaartii laga jabiyo. Waa ogeydeen daraad madaxweynuhu dalkoona wuxuu ku baaqay roobdoon waftigeedii madaxweynuhu hogaaminaya annagu waxaanu ku tukanay caarigaalo dalka oo dhanna waa laga tukaday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ducada uu naga aqbalo abaartana ee naga jabiyo burdabaha fafaalihii iyo daroobka waa meelaha qaar buu ka daay naxariista ilaahayna lagama quusto. Sunnaha ilaahayna waxaa ka mid ah marka roobka laga goosto ee marba samada la eego in ilaahay roobka keeno. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا يا إلهي إلى روح سودة يا مكة كتب عزيز قوستان وإن قام مكة سنة هي إن الدروس هي والله هي مثل عاد به يا رب وما هي الدروس كلا تختار ولا إن الله هو محرك وهل ماشي دوك لتريري مكة إلى أي واحد مكبر هنا إلى أي نحرست ونشر إنت أروح الرعاة madaxweynaha ayaa waqtiga ballaadhan uu hogaaminayay laba qodob bay ahayd xoogaal noqosho xaaladda jirta iyo wixii degdeg ah markaa wax laga qaban karayo in laga qabto
oo gurmadka degdeg wax looga qabto iyo in wixii mustaqbalka ah ee waqtiga dheerana ee la qorsheeyay sidii wax looga qaban lahaa. Haddii aad arko iminka wararku dii waayo afar bilood oo jilaal baa soo socda, diyaargarow badan, qorsho badan iyo abaabul badan bay u baahan tahay. Taasaana marka macluumaadka la ururiyo, dib loo fadhiisanayaa, la qorsheynayaa sidii wax loo qaban lahaa iyo sidii loo diyaargarowi lahaa. Waxaana kulliba muhiim ah dadka muwaadiniinta ah reer Soomaaliland in loo abaabulo inay iskaalmeeyaan oo isku taraan. Dad badan baa dibadda naga jira, dad badan baa wax haysta, dad badan baa dhaqaale haysta. Marka in qoysasku iska faalo qaataan oo is abaabulaan oo cid waliba ciddii kale ay wax tarto oo nafta la ysku hore oo wixii lahayo la qaybsado, taasuna waa aad iyo aad muhiim tahay. Waa xil dowladda saaran in dadka loo abaabulo sidii wax laysu tari lahaa. Dowladduna ay hormuud ka noqoto, naf iyo maalba ay ka mugto. Maanta haddaynu garada joogno si aad iyo aad iyo aad u ballaaran baa madaxweynaha waqtigiisa usoo dhaweyseen. Sidii caadadaydiina hayd weeye, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa, waa ku mahadsan tihiin. Wixii wax tarah iyo wixii qorsho ahina kulli waa dugudigii abaaraha heer karana waa nala socotaa. Guddi heer gobolna way jirtaa, qorshaha kala dambeeyabaa wax lagu qabanaya. Iminka waxaa hadda diyaar ah 600 oo qoys raashinkoodii iyo cuntadoodii. Waxaa kaloo iyana diyaar ah halkan yaalla 500 oo qoys oo gadar charity ayayna ku doorday iminka diyaar ah lagu ku wareejin doono. Waxaa kaloo diyaara biyo 100 booyadood iyo weliba raashin dheeraada iyo biyo dheeraada oo iyana iman doona biidnillaahi tacaala. Marka waxaasoo dhan kulliba dadka jirta waa wax yarun bay ka noqonayaan, laakiin waa gurmi degdeg ah. Wixii lahaya iyo wixii soo socdabana waxba layskala xadhig maayo haddii la ka dhigo waayo dadka jirta iyo xaaladda jirta iyo madaxweynaha iyo dowladda iyo dhammaantii waynu wada dareensanahay. Marka waxa aan ku soo gabagabaynayaa waxa weeye kolley guddidii abaaraha oo ka imanaysaa ceergaabo oo qorshihii ku jirta ayaa idin soo mari doonta. Waxaa isna la socda wasiirkii madaxtooyada iyo iyaguna qorshahaas soo wada kulliba maanta gelinkeeda dambe waynu soo gaari doonaa haddii alla ka dhigo. Magaalada Garadeg waa magaalo taariikhiya, halkan anagu 40 maalmood baan joogay, 40 baan geedka hoostiisa u fadhiyay. Odayaasha dhan soo garanaynaa darigii dhawayda madaxweyne wadada halkan ay maraysay jidka dheere Sinaayo Road oo ceerigaabo buraha magaalada Garadeg la yidhaahdo, laba laami baan u sameeyey oo magaalada keliya magaalada sawato weyn baa maraysay. Garadeg laba laami way yeelatay oo laba haado waaweyn. Marka waxaan Garadeg taariikh weyn beer eeroo weyna caasimadaas la saleydaayo laba laami yeelataa. Marka aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kelmadiisii iyo ducadii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Dowladaha reer Garadeg aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida fiicanaad noo soo dhaweyseen, sida caadadayduna ahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa idinka baad celinayaa iyo waqtigii la socda waana magacooda ka hadlaya. Waxaan u soconaa aan u marayna dalka gobolka u maraynaa waxaa inaan xaaladaha abaaraha ka warano oo la socono. Ilaahay waxaanu ka baryayna abaaraha naga jabiyo, ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu madad khayr qabcirka naga siiyo, ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad iyo fashfash iyo barwaaqayna siiyo. Waxaanu aad iyo aad ugu xunnahay inaan waqtigaanu soconaay waqti dambe tahay, balse mir aad taagan tihiin. Marka annagu waanu dadaalaynaa, wixaanu qaban karo waanu qabanaynaa, wixaanu dunida la kaashan karo waanu la kaashanaynaa, wixaanu tari karo waanu tarinaa. Abaarta inaanu la dagaalano inaan wax ka qabanno ilaahaynu la kaashanaynaa, wixaanu qaban karana waa qabanaynaa. Dadka yar iyo ummadda iyo shacbigay sida waajib wixii ku dhafarayo. Marka aad iyo aad baad ugu baahsan tihiin sadka caana noo soo dhaweyseen. Waxaan la hadhaymayna wixaanu qaban kara waanu qaban doonaa insha allahu tacaala. Safar dheerina wuu naga horeeyaa,
madaxweynaha ayuu waqtigiisa ayaa intii ay ku sugnaayeen degmada garada waxaa wasiirka wasaaradda howlaha gudguriyeenta iyo gaadiidka madana cali maxamed xasan uu ka qayb galay munaasabadda ay hay-adda qadar jaranti ku qaybinaysay deeq raashin iyo biyaha ay ugu qaybinaysay dadka ay abaaruhu saameeyeen ku dhaqan nawaaxiga degmada garadag islamarkaana xoolahoodii ay dhammaystay abaartu ee kusoo xariday degmada garadag iyo tuulooyinkooda iyadoo munaasabadda ay kasoo qayb galeen maamulka degmada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota hay-adda qadar jaranti iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Munaasabaddaasina waxaa u dhacday sida tan. Maanta halkan waxaanu kula wareegaynaa raashin ka kooban 500 oo qoys oo ay nagu wareejin doonto insha allahu hay-adda qadar jaranti oo ka wakiil yahay cabdifataax mudane wasiir waxaa noo nasiiba iyadoo waftigii ballaarnaayo madaxweynuhu hogaaminaya iyo golihiisa wasiirada iyo guddiyadii abaaruba ay marayaan aanu ku guddoonno halkan aanu ku qaybino anagoo ku qaybayna raashinkii kala guddoobayna hay-addii idinkuna aad nagula kulanteen aad baad ugu mahadsan tihiin. Sidaas ayaanu ku shaqaynaa. Waxa weeye insha allahu guddigii abaaraha heer degmo oo anigu aan guddoomiye ugu ahay oo ay ku jiraan culimo iyo rag runtii ganacsato iyo rag gole iyo rag waxgaradii bay ku jiraan ayaa qaybiyo si wanaagsan u gaarsiiya deegaamada insha allahu tacaala ay qaahidu ku jirto. Waad mahadsan tihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hawlana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ku mahadcelinayaa wasiirka oo runtii nagu sharfay inuu nagala soo qayb galo daahfurka barnaamijka gurmadka. Sidoo kale waxaan ku mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada guddiga abaaraha heer gobol iyo heer degmada. Runtii hay-adda qadar jaranti kamid tahay hay-adaha gurmadka ballaaran ka fulinaya dhammaan Soomaaliland. Dabcan intii hadda abaaruhu jireen kaga soo bilaabo sanadkii 2015 bishiisii September ilaa maanta la joogo 2016 November oo markii saddexaad aan gurmad fidino laga soo bilaabo gobollada galbeedka ilaa iyo bariga. Dabcan wejigan saddexaad uu isugu jiraa raashin qaybin ilaa iyo 500 oo qoys degmada iyo tuulooyinka ku hareeraysan la gaarsiin doono iyo biyo dhaamin ilaa iyo 75 booyadood oo iyaduna la gaarsiin doono dhammaan jiida iyo dadku reer miyigu u barakaceen oo biyo la-aantu xooga badan ka jiro. Runtii waxaa nala jooga marka maanta nagala qayb galaya aan ku wareejinaynaa raashinka degmada maamulkii degmada ayagoo kusii wareejin doona intii mudneyd ee deegaanka. Baahidu way ballaaran tahay, lama wada gaari karo. Haddana intii ugu mudneyd ayaan gaarsiin doonaa marku aad lasii dheereen doono. Waxaan jeclahay markaana inaan kusii dhaweeyo wasiirka oo runtii asagana noo furi doona barnaamijka 500 oo qoys hoos wuxuu qaadan doonaa 25 kilo daqiiqa, 25 kilo oo sokor ah, 25 kilo oo bariis ah, 2.5 kilo gram oo caano boora ah, 6 litr oo saliid ah iyo 2 kilo oo timir ah. Marka qoyskiiba intaaba uu leeyahay 500 oo qoys, booyaduhuna dhammaan waxaa la wada gaarsiin doonaa meelaha reer miyigu ay u barakaceen. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa jamciyad qadar khayriya oo halkan caawimadan soo gaarsiisay madaxweynaha degmada Garadag oo caawimadaas oo ka kooban 500 oo qoys cuntada iyo 75 booyadood oo biyo. Marka gurmadka degdega ah ee la soo gaadhay hay-addaas magaaladaas waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay jasaakumullah khayr. وعاونت مي خلي لوبه او قرين تاتيفه وها اللي قرت شيء انا ولي وين عاونوا سي صوت ان شاء الله وقت اللي قالوا ما كان يلا وصدا انك لا سيك عشان لا سيك عشان وعالك اني رجع قلت لي اداره هي دقي وانت وبرشيه وبارك كان صدا لو دقي بس هو بس لو برشيه oo dadkana u sii qaybin doona. Marka halkan waxaanu nigu anagu inaan la ogaano dana kalana qayb gallo ugana mahad. Marka sidaasay hawshii noogu bilaabmaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Taawada barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey iskuulka soo dubriday isla markaana idinla socodsiinaya anigoo madar sameeraha intan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmina waxaa idiga tegaya sida iyo nabadgelyo.